salaamallahu calaykum idilahaantiin meel walbo aad joogtaan sida caadada oo walaashiin ayaan dheeman halka iga daawanaysidna waa channelkayga dheeman beauty family aad baa inii salaamayaan saacad walbo inii tahay iyo sankin walbo inii tahay ilaahay waxaa iniiga baryay cimri dheer cibaado suuban iyo caafimaad caruurtii baan sugayaa waxaan istiri walaalaha la wadaag fiidiyo qurux badan ama isleeda warhooy maxaa iniga dhow ama maxaa iniga diyaarsan si gaar waxaan u salaamayaa ummadda islaamka si guud waxaan u salaamayaa ummadda soomaaliyeed si guud si gaar dhammaanteen waxaan ka turjunaa magaca maaragtay hooyonimo hooyaduna waa wax cajiib ah waxaanu ku sugannahay afafka hore iskoolka waxaanu soo gudannay waajibaadkeenni hooyonimo oo guriga waxaan qayb ka noqonnay haddii aan businesskeenna call video aan lahayn baanu ka soo baxnay marka waxaan dhihi karaa hooyo walba way dhiiran tahay special hooyooyinka soomaalida waa gabdhaha saameynta maanta dunida ku leh mar walba waxaan jeclahay inaan ku sii boodgareeya afkayga hooyooyinka soomaalida waayo waxay hayaan shaqo aada u qurux badan subxaanallah subxaanallah shaqada hooyadu hayso waa shaqo ilaahay uu na siiyey saddex jeer allihii awooddaa iska lahaa xaquuq ku siiyey taalanti hooyonimo saddex jeer baanu rabnaa inaan gudanno ma rabna inaan dayacno ma rabna inaan noqonno hooyooyin loogu yeero kooco oo ummaddu ay ka ammaan heli weydo ma doonayno waxaan rabnaa dhanka wanaagsan inaan ka abbaaranno annagoo waajibka hooyonimo gudanayna maxaa ka wanaagsan hooyo gurigeedii fadhiday ilmaheeda usoo qidmaysay hadday maaragtay rabtay howlaheeda maalinimo ama businesskeeda ganacsigeeda iyadoo gurigeeda joogta ay walaalo dunida dacladeeda joogta video call la wadaagaysay waa wax cajiib ah waayo laba isba kaa qabanayso bal dardaaranka ayaan dhammaan dhegayso dad badan baa waxaa jira ay u suurto gashay inay sii wataan hanaankoodii waxbarasho inkastoo waddanka aan joogno oo maaragtay fursad lagu siiyey mar walba inaad wax baranaysid haddana anigu waxaa ahayd digaagta madow maaragtay mar walba cuq kama kacdo digaagta madow waa aragtay ninkii garanayaa garanayaa mar walba cuq kama kacayso waayo ilmaha unbay saa ugu dhigantaa hooyooyinka dhan waa isku wada mid oo waxaan dhihi karaa dhammaantood cuq bay ku fadhiyaan oo hooyadu waxay doonaysaa iyadoo waajibaadka gurigeeda qabsanaysa inay indhaheeda intay furnaadaan fokiska ilmaheeda ay saarto isbishal ragga raggeeda maaragtay waayo khatarta ugu weyn oo na haysato waxaanu ka fikirnaa waa raggeenna wiilasheenna allah noo daayo allah noo xafido marka waxaan rabnaa inaan laba isu kaa qaban haddaad dhahdo waxaan noqonayaa sinafare ama carles baan noqonayaa ama wixii gubinayaba ha gubtaan anigu bannaankaygaan u shaqo tegayaa maaragtay aan dhaqaalo ka raadinayaa taas waxaa kugu dhacaysa maaragtay in maaragtay aada markaas maaragtay faraha ay ka baxaan ubadkii waayo waa muhiim inaad dhaqaalo raadisid waayo cuntaad cuntid xageed ka keenaysaa rantiga xageed ka keenaysaa muddo yar baa dadka maaragtay kusii boodgareyna leedahay war waxaan rabaa inaa sbaceka iska dhiso war waxaan rabaa maaragtay inaa iskool dhigto maaragtay isii caawiya rantiga iga sii bixiya kirada iga bixiya waxaas maalmay noqonayaan maalin walba waxaa lagu leeyahaye saa u sugaysay biilkii in lagu soo diro biilkii ma jiro soo cadee inaad wuxuu shaqaysay marka waa gacan bila aadan ku jir ilaahayna waxaa laga baryaa gacan weyn oo adiga gacantaada ku jirta gacan bila aadan haddaad ku jirtid maanta dhan rafaad iyo maaragtay tuugsi iyo waxaa iyo maaweelaa kugu dhammaanaya laakiin gabdhaha waxaan leeyahay labo laba isuma qabato qof walba waayo se isugu qaban haddaad iskala dhigatid oo dhahdid maaragtay halaga bixiyo isu maaragtay rantiga iyo maaragtay kirada iskool baan maanta dhan sida diyaaradda xabashada aan ku kobraynayaa aan waxba ka gaarin iskoolka waxba maaragtay qofkii wax bartay uu bartay laakiin inteena kale oo maaragtay sida diyaaraddii xabashada saa ugu dulmeeraysata maanta dhan halkaasaa fadhiyaysaa maanta dhan maaragtay ilaahay maaragtay bila aadanka qof baa iskoolka xirfad u dhigta xirfada ku shaqaysto waayo malaayiinkii soomaaliba waxaa ka soo baxda shan qof oon iskoolka loogu talagelinba oo rabo keliya xifrad uu ku shaqaysto inuu ku helo waayo fahankaa cajiib ah marka waxaa laga yaabaa qaybahaas inaan anigu ku jiro waxaan jeclay inaa xooggeyga wax ku soo saarto waxaa laga yaabaa maaragtay inaa maaragtay business iyo waxaas ka barto laakiin maanta dhan
مسكح سوق بتيو أفريقيا أنت كسر رفاضي ضروف الله صاد على دعدي chance وهل فرصة وحبرشة مسكح ذا إذا نبى وحك بوحدة ده كان كادم بيا مارت سو حقوق بتها هذا بريس كاي هداه شيء عن شرده هدي كود بنتاي مارت وأنا جوري بدن أصامالي أشعلات عن شرده لقد بتوايو إن إلهي بارزق بحية لكن واحد نجقو أن هننته هننته وعجيب وأي مركا أركو هذا واحد شرته جمره الموضة النوع ولا نوع فرع سعودي حسن أو أهل يدر كنا أوجست رأي بيزنس كنا أو ما أنت بقال دخل جلة تعبان كره إن كسمة بيزنس كنا أو ما أنت إن أقوم علينا يوم مد إن ليه بلاد عم السبب بس إن ضدوا بلاد شقدي الدولة كفري صطي صدق كبار أفر كبار بهش العقد الدولة أوجش قينسي هذا ندريم كده هي واتو دبليون إن إن الله يبتان بالغيابة إن هذا الله يبتان إن بشي أفرتن كم بس ما يساعدين أكبرناين مركي يقدم بس يساعدين أكبرناين أفرتن كم أفك سمينا بشي كورن لكن أيده هن كده واتو دبليون يوصعتها إن قبل بدنا واحد كرا إن كنا قالها سيء لكن لا ترتمية أو دمانتين أن كم من هاي een mar walba waxaan maartay channelkay ku soo programiya war ogow qof qof ma noqon karo anigu ifraax ma noqon karo een gabar kale ma noqon karo laakiin waxaan noqon kara qof isbeddel dhab raadinaya qof dhaqaale sameyn kara noqon kara waxa laga yaabaa inaan qof walba dhaafi karo xadaarad la noqdo laakiin qofna qof ma noqdo een ifraax waa gabar maartay 25 sano ugu dambeeyay ku han qaaday wadankan Canada jaamacad dhaqaalaha baratay ee taqaqsuwa ee mid maadi iyo mid diini ba ilaahay si haddana ka door biday inay u shaqeyso maartay businesskeena maartay oo balis globin waayo waxay ka dhex aragtay waxay waligeed raadinaysay sadaqa ka dhiibaneysa ka ka dhiibaneysa umad ba ka caawinay ehelka cashiiradaada maanta hadda arto qof Soomaali oo dhibaateysan ama hooyo dhibaateysan oo gaari haysan ilmaheeda iskool ku geysa waxa laga yaabaa inaan qayb ka noqono ama qayb ka noqdo ama ifraax ka noqoto ay dhaqaale maartu ku saacidi karto een marka waa tusaale een kos waa role model keenay waa inaan soo qaadano waa dadka inta badan waxayna dhahan business kan hawada qabsaday ama business kan maskaxdiina ka dhex guuxay maxaa aragtay isbeddel yes of course ahaan aniga ayaan dheeman ee waxaan ka helay in igu filan aan waligeey ma aragtay aan maartay isdhahay waa maarta way heli doonta alxamdulillaah rabbi bay u sunnatay mahadas laakiin waa qofka kaliya aan ku faani karno ayada sucaad een maartay nasra cali bare ubahdiini een samsam sharaf een habar saar sharaf waa gabadh dhan oo business keenay madaxda ka awaay saaro waa gabadhii noo keentay obalis galoobin laakiin yaa dardar galiyay yaa dardar galiyo caalamka ka gaday waa ifraax suuudi xasan een way waxa jirta business kaaga hadaa la aamustid cidna kuma garanaysaa laakiin banaanka yaa soo dhigay business kaaga oo balis galoobin oo dardar galiyay oo maanta dunida dacaladeeda jooga oo ka sheekeynay way ifraax ayada suurta gelisay ilaahay baa la garab galay waxaan leenahay hambaliyo hambaliyo een daqiiqado ka hor inta aan guriga ka soo bixin ama zoom call-kayga aanan gelin italy ayay gabar igala hadlaysay su'aalaha ay weydiinaysay waxay ahayd ee waxaan arkaa ifraax suuudi xasan ee wiil kale oo jarmal jooga su'aashaas uu weydiiyaasna maanta turki bay ku sugantahay haddana waxay hoggaaminaysaa inay business kan kor u soo qaado inay marnaba gabdhahan ka ilaaliso inay hoos u dhacaan anagu arday baana ayadan fool la gareynay ayadanu ka qaadanay ee quality qurux badan aan bulshada la hornimaano marka dhamaantiin ee inta ilmaha sugayay marka waxaan isra fursadii iyo goolalkii madaxaaga ka dhex guuxay oo maanta aad suubka ka faa'iiday la wadaaga walaalahaaga Soomaaliyeed waayo dabcan hooyanahay waxaan rabnaa gacantaas inay aakhiradeena iyo diinteena caqiideena ku qabsano iyo qalbigeena tan aan ku qabsano een maartay een ubadkeena qalbigana aan gashano dhaqaalaha oo abuur leh waayo haddii ilmahaaga aad gacantaan ku qabsan oo dan gacanta intaas siidayse banaanka u baxay ogow ilmaha gacanta kuma jiraayaan laakiin hadda waxa ilaahay suurta galiyay gacantaan ilmahaaga ku haysata gacantaana dhaqaale ku raadinaysa gurigaaga baa joogta canjeeradi baa u dubaysa dharkiyaad ka bedelaysa haddana waxa leedahay waxaad ogtahay maarta baahiyahooda gaarka soo xafanteen maahan
markaa mar walba waxaan jecelnaa annagu bulsho annagu bulshada horta dadka ajaanibka ayagaa fursadaha doonta ayagaa gogol gareeya ayagaa raadsada laakiin hadafka annagu aan u jeexayno ummaddeenna wuxuu leeyahay inaan maanta annagana businesskeenna ka gadnay malaayiin dunida dacaladeeda ku nool oo carab iyo cajab isugu jirta jinsiyadu walba leh healthigiibaa haynaa fashinkiibaa haynaa skin carekiibaa haynaa face carekiibaa haynaa hair carekiibaa haynaa marka shaki kama taagna meelaha badan social media markaa nagu arkaysaan ummad baasi bood garaynaynaa dad baanu u dadaalaynaa waayo adduunkan maanta aan joogno ama waddankan qalaad xabad sambuus haddaa meel la istaagto waxay ku leeyahy oo hore u soco waayo biilba baad caawinaysaa laakiin dadkeenna soomaalida waxaas ma aaminsana laakiin waxaan haysanaa dad caqli iyo garasho iyo maskax leh oo soomaali ah oo businesskeenna la jaanqaaday ama customerkeenna ha noqdaan ama tiamkeenna maantay oo kusii socda maarata ilaa 1600 hageen kala joognaa 270 dal baanu kala joognaa cajiib fursadaan wallaahi waa iga gadan tahay aniga waxaa isiri intaa ilmahaaga sugaysid la wadaag farxadda aa ka soo qaaday zoom callkii waxay ii ahayd wallaahi qurux waxaan hiigsanayay gabdho badan hodan baa ku jirtay oo mar walba role model iyah i think rodan hodan jarmaliya inay noo fadhidaa u malaynayaa waxaa ku jirtay nimcaan nuur baa ku jirtay waxaa ku jirtay maaragtay sahre yaray oo barnaamijka maaragtay dhextaal u ahayd oo dhanka dhaqaalaha noo sharaxaysay ifraax sucdi xasan oo ahayd gabdhaha businesska ugu cadcad oo iyada obalis galoobin gacanta intay ku qabatay noo soo gudbisay waxaan tabaynay gabdho badan naga maqnaa samsam sharaf baan tabaynay foran u k aad baa u xiiseynaynay inaan codkeeda maqalno maaragtay gabdhuhu ma kala dhaceen foram hargeysa bay nagula jirtay suubka maaragtay adno adna hambalyaan leeyahay ka waran businesska soomaali oo dhan gaaray geyga soomaaliduu gaaray ka waran somalilan buu tegay muqdishuu tegay puntland buu tegay soomaaliya oo dhan buu businesskan saa u istaagay waayo waxyaalaa cajiibka markay sharaxaysa ifraax waxay tiri businesska tegay nairobi maxaa u malaynay isbeddel dhab ah marka wallaahi farxad baan isri walaalaha la wadaag yaa raba riyo maskaxdii iska dhex guuxaysaa gabadha rabta yay tahay inay dhaqaalo tudo bilyan ay hiigsato ilmaheeda gacantan ku haysato gacantan iimaankeedii diinteeda dhammaan dhaqaalaha intay isku soo koobto halkaasna dhexda ay geliso ubadkeeda intana dallaayadii businesskeeda noqoto iyadoo gurigeeda fadhaa isbeddel dhab faamilkeed iyo qof walba u horseeda aniga waxaa iga go-an maalin walba social media waxaan ku arkaa dad barakacay oo soomaaliya aan waxba u qaban karin oo markaa sadaqo la isoo weydiiyo qalbigaygaa ka xishoonaya inaan sadaqo yar dhiibta laakiin ilaahay baa yidhi sadaqo yaraan iyo weynaan ma gasho laakiin yaa rabbi igu taabageli inaan qayb ka noqdo isbeddel dad walaalahay ah aan wax u qabto dalkeenna ku sugan oo dayac haysto hooyooyin aabbayaal rag waaweyn uba dayacan dhammaanteen waxaa naga go-an haddaan nahay obalis galoobin inaan bulsho weynta soomaaliya walaba muslimiinta dhan isbeddel waayo markaa dhaqaalo badan hantino haddaan nahay maaragtay obalis maaragtay galoobin soomaali haddaan nahay waxaan rabnaa inaan islaamka dhan wax u qabanno maaha inaan isku ekayno soomaali keliya laakiin hadafkeenna hadda wuxuu ku jeexan yahay tilaabada u horeysa xaggee ka qaadaan tani waxay ahayd dardargelinta businesskayga wixii aan soo faa'iidaysaa u faraxsanahay habi u ahay waxaa way naga go-anta waxaan maskaxdeennay ka daadegtay waxaan aaminsanahay obalis galoobin inuu yahay business maaragtay dunidan maanta jira oo marka tiam ah safka hore midka galay weliba covid-19 markuu ya sanad maaragtay sanadkii u dambeeyay 2020 waxaa sacabka loogu tumo businesskeyga ama maaragtay malyandheerka maaragtay oo businesskan iska leh inuu yahay marka tiamka maanta sanadkan saameynta leh waxaan ka magac weynahay businesska maaragtay 20-ka sano jira 40-ka sano jira 80-ka sano jira baanu ka magac weynahay waayo maxaan haynaa maxaa uga duwanaha waxaanu haynaa maaragtay qualityga brodactiga ahayna lama taaban karo face care hair care healthy beauty fashion fano oo quality leh weligaa ma maqashay
كمبنيه ادونك اوغو واوين اما جوتشي اما شانيل ابا ياشين واخ كوما ترسن لكن اوبد كا ان دلمي iyo waxay dhalan dhal baa ugu tagayna way dhaxlayaan hadaba taymki ilmaha la gaar allergy-gaas ayaa ka dambeeyay ma taqaana goojadeena dabeeciga faantu ama life saasan u soo qaatay markaan soo baxay habeenkii baan qaataa waxay isiisaa maaragtay inay hormoonkayga maarta balance ka dhigto waxay isiisaa talentiga codkayga inay banaanka u soo bixiso waxay isiisaa inay maaragtay madax wareerka iyo maaragtay vitamin la'aanta iyo ironka ayga ay kor u qaato waa goojada aan dhig karno waa goojada mucjisada dad badan oo maartay Soomaaliyana aan codkeena ku gaarsiinay sharaf baan noo hatay guulaha u soo hoyday kampanigeega oo mar walba aan dhayna Obelisk Globin guuleyso waxaan nahay maartay dad naga go'an shaqadan dhabarka inaan u ridano anaguna dhaqaale dhaxal gaba aan ka sameyno aad baan ni salaamayaa taas waxay ahayd farxadii aan ka soo qaaday sumkayga ama qolkayga waayo markaad maartay businesskaaga ogtahay waa inaad ka qayb qaadato kulan walba dhacaya si aan qofna kaaga sheekin sharaf bay ii ahayd inaan gabdho badan oo qurux badan la kulmay meel walba suunka uga jiray aad baan ii salaamaya waxaan iniga tagay maaragtay dhammaan asxaabtayda channelkayga to the billion anagu waxaa hiiskanaa to the billion markii googolka la weydiiyo shanta sano soo socota ama tobanka sano soo socda yaa dunida ugu dhaqaalo badan inay ka soo baxdo boqolaal soomaali ah hadda waa boqolaal soomaali ah goolka markii la geliyo inay soo baxaan ugu yaraan boqol soomaali ah rag iyo dumar isugu jirta oo dunidan dhaqaalaha ugu badan aad baa inii salaamayaa farxaddii waxaan la qaybsanayay maaragtay suumkayga haddana ciyaalkayga baa sugaya hooyada iyo waxa u rajeeyay guul gobonnima u rajeeyay weli hooyoy weliga hooyoy gabadha soomaaliyeed aniga gabar bay ii tahay maaragtay ragga qabay waxay u tahay maaragtay hooyo gabadha soomaaliyeed meel walba aad joogtid waa ku ogahay xadaaradda iyo shaqada aad qabatid laakiin dhammaanteen maxaan rabnaa inaan businesskeena sharaxno annagoo ummad u faa'iideynayna annaga kumaana caan bixin maaragtay fadeexad iyo ceeb iyo aflagaado waxaanu ka turjunaa gabdhaha magaca iyo muunada dunidan ku leh oo soomaaliyeed inaan qayb ka nahay waxaanu doonaynaa inaan dardar gelino isbeddel dhaba haddaba barnaamijku waa soo gabagabay waxaan leeyahay asalaamualaahu calaykum meel walbo aa ku sugan tihiin adduunku hayni wacnaado aakhirada dhammaanteen allaha noo hagaajiyo gafkeeniyo geerideena lama kulmiyo dunuubta kuwa ka gaagaabsada allaha naga dhigo ilaahay waxaan ka baryay maaragtay saacadahan waa saacadaha aanu hayno waa midda keliya oo kambanigeena aan dhigi karo way ugu raqiisan tahay haddana free baan ku helnaa waxaanu helnaa maaragtay saacado 13 sano ilaa 10 sano sii joogaya oo isbedelayn aad sii iibsan kartid aad bangi dhigan kartid aad lacag kaga qaad ba haddana free ku helnaa innaba caadi maahan maanta waxay ka shidnayd maaragtay balayn maaragtay oo wayd ah madow bay ka jirnayd aad baa inii salaamayaa meel walba joogtaan waa walaashiin ayaan dheemana dhahays asalaamu allaahu calaykum.